أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada calan sida meediya waa habeenimo qamis soo galayso khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah weerarka dhacay duuleedka magaalada muqdisho isla markaasina ururka al shabaab ayaa isku dayaya in ay gudaha kismaayo xog ku soo galaan isla markaasina maamulka jubbaland ay gabi ahaanba la wareegan xubna ka tirsan ururka al shabaab oo aad u hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka baarsan guuni oo ku yaala duuleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose isla markaasina waxay doonayeen in ay gudaha u galaan magaalada Kismaayo dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhaxmaray ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al Shabaab kaas oo si weyn saameyn ugu yeeshay deegaanka Baarsan Guuni dadka deegaanka ahi ayaa ku waramay in uu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalka sidoo kale intii uu socday ay soo wajahday cabsi ku aadan inay dhibaato ka soo gaarto dadka rayidka ahi ee halkaas degan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab isla markaasina khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee doonayay in ay Kismaayo gudaha u soo galaan xaaladda deegaanka Baarsan Guuri ayaa iminka degan waxaana goobta lagu dagaalamay oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ku sugan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo aad u hubaysan aadna u qalabaysan si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay ururka Al-Shabaab isku dayeen in ay halkaasi soo maraan mar haddii halkaasi ka soo gudbaan waxay ay maamuli karaan gudaha magaalada Kismaayo amaba madaxtooyada Jubbaland oo Axmed Madow fadhiya ayay la wareegi karaan hase ahaatee ciidamada daraawiishta ayaa aad u hubaysan dhinaca kale taliyihii booliiska beledweyne oo xilkii laga qaaday iyo mid cusub oo lagu bedelay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Qorsheel isaga oo mid cusubna magacaabay wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa taliyaha ciidamada booliiska beledweyne loogu magacaabay Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege isaga oo bedelay taliyihii booliiska beledweyne ee xilka laga qaaday Gaashaanle Maxamed Qorsheel sargaalka cusub ee la magacaabay ayaa horey uga tirsanaa hoggaanka ciidamada booliiska wuxuuna ka soo shaqeeyey gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya talaabadani xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska beledweyne ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan magaalada beledweyne la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka isla markaasina amnigeeda ay sugaan ciidamada booliiska beledweyne iyo kuwa AMISOM si kastaba ha ahaatee taliyaha xilka laga qaaday ayay gebi ahaanba ka shakiyeen booliiska Soomaaliyeed dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi taasi oo u dhexaysa madaxweynaha maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF ta ila dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo hor leh xalay ilaa saakay ilaa maanta laga dareemayay magaalada taas oo ay wadaan ciidamada labada dhinac wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ay halkaasi ka barakaceen guryahooda kadib markii sii korortay cabsida laga qabo in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhaco xaaladda ayaa ka sii dartay markii dani uu ciidamo hor leh ku daabulay gudaha Boosaaso halka dhankooda ay dhufeysyo magaalada ka dhex samaysteen ciidamada BSF ta dhinaca kale waxaa isa soo daraya baaqida loo dirayo labada dhinac waxaana isimada Puntland oo shir ay ka yeesheen xaaladda Boosaaso ay ku baaqeen in la wada hadlo xiisadani ayaa hal todobaad jirtay waxaana ay ka dhalatay markii uu Saciidani xilkii ka qaaday agaasimaha hay-adda BSF ta isla markaasina u magacaabay agaasimo cusub BSF ta ayaa waxaa tababaray Mareykanka isla markaasina siiya mushaarkooda iyo qalabkooda waana ciidamo gaar ahi oo loogu talagalay la dirirka ururka Al-Shabaab iyo Daacish arrimahan ku soo kordhay iyo xaaladda qasan ee Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaaladda kala guur ahi iyo marxalad doorashooyin oo ay ka taagan tahay dood aad u xooggan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble oo wada qorsha doorashada 38 kursi oo dheeri ah lagu keenayo magaalada muqdisho taa oo qiyaano weyn ah waxa uuna doonayaa inuu gacanta u geliyo madaxweynaha madaxa adag maxamed cabdullaahi farmaajo xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa qorsheynaysa in muqdisho loo soo wareejiyo doorashada golaha shacabka ee magaalooyinka beledweyne iyo garbaharay sida ay ogaatay calan sida media ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calan sida media u sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay dadaal uu ra'iisul wasaaraha uu madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo ugu gacan gelinayo maamulka kuraas dheeri ahi oo ka tirsan baarlamaanka
مدحوينا وقتي كدعي فرماجو ايا هوري سيدات بان اوغو مامولي يي كوراستا تالاق المدوك ايا كوفر قلبيت او اي مدح كيهين لابن نين او كميد دهي حلو فديسا وحونا غور هوري حقيجي ان كوراس دور اهي لو بوباي حبنا او وطو اسلام اركاسين او كوغوليستي مغالا البلد ويني ايا وحا لقرشيي ان لغو دورت اللبي الاباتن كرسي او كميد اهي غلاها شعبك هلك قربهاري لو قرشيي لحي تمن كرسي هسيشي ان دورشو لغو قبط اللبداني مغالو ايا وحا هرتاغن عقبت حوغن ما دام اللبدا مدحويني اي جبلاني هير شبيل احمد مدوبي اي علي قود لابي اي دي ديهين قبائل كدقا اللبداسي مغالو داد كدقن لبداسي مغالو مدي دنا ان دورش لغو قبطو ها سيشي لبدا مدحوين قبلت ايان هيلي كارين اوود بوحدة او اي كو مامولان دورش دا هالكاسي سيدا درا ديدنا قدية دا دورش دا او اي مغا عابين ايان ديار او اي هين اين اي هالكاسي تاقان كنا قبطان دورشو ولو مغالا دا بلدوين سن نديف اللو قرشيي ديارنا او يهين اين اي دورش دا قبطان خلب كينا هالكاسي لقيي لكن قود لابي اي او ديدين انو هالكاسي تاقو ayada oo arintaasi qil laga dhigayo ayaa Roble iyo gudiga doorashada heer federaal waxay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan inaan halkaasii lagu qaban karin doorasho balse arinta yaabka leh ayaa ah in intii doorashada loo wareejin lahaa caasimada goboleedyada labada maamul ee Kismaayo iyo Jawhar in Roble iyo gudiga doorashada ay qorsheynayaan in la keeno Muqdisho taasi oo si toos ah maamulka doorashada ugu gacan gelinayo madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogta ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in sababta Roble uusan u dooneynin in doorashada la geeyo Kismaayo ay tahay in Farmaajo uu weyn doono maamulka 16ka kursi ee Garbaharay balse ma cadda sababta uu tan baladweyne u dooneyn in la geeyo Jawhar maadaama Farmaajo iyo Cali Guudlaabe aysan isku xumeyn dhinaca kale siyaasiyiinta iyo odayaasha beelweynta xawaadle ayaa diidan qorshaha Roble waxayna ku adkaysanayaan inay doorashadu ka dhacdo magaalada baladweyne oo aysan wax dhib ahi ka jirin waxaa sidaasi oo kale qaba siyaasiyiinta iyo odayaasha beelweynta mareexan qorshaha Roble iyo gudiga doorashooyinka ayaa wajahaya hal caqabad oo ah beesha caalamka maadaama uu ka hor imaanayo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka iyo 27-dii May 2021-ka si kastaba ha ahaatee saan hore u sheegnay Roble wax walba daacad kama ahan waxa uuna isku dhiibay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu booqday dalkaasi Qatar gabi ahaanba waa uu bedelmay hase ahaatee daacad kama ahan talaabta xigta ee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa laga warsugayaa midowga musharaxiinta mucaaradka oo digniin culus iyo hanjabaad soo diray isla markaasina u soo jeediyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble xaaladda ayaa faraha kasii bixayso beesha caalamkana baaq culus ayay u direen golaha midowga musharaxiinta xilka madaxtinimada soomaaliya oo war saxaafadeed soo saaray ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in weli ay sii socoto doorashada golaha shacabka oo ay ku tilmaameen doorasho boob ahi madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble ayay sheegeen in ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii dhibaato ahi ee ka dhasha doorashada socoto natiijadeeda qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu dhaliilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay ku eedeeyeen in uu dhiirigelinayo xubnihii ku lugta lahaa boobka doorashada sida ay hadalka u dhigeen isla markaasina meel xun ayay ka maraysaa midowga musharaxiinta mucaaradka golaha wuxuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday in la hakiyo doorashooyinka shirna la isugu yimaado madaxda golaha wadatashiga qaran midowga musharaxiinta bulshada rayidka iyo beesha caalamka si wax looga qabto boobka doorashooyinka socda loona saxo qaladaadka laakiin waxaa wax laga xumaado ah intaa beddelkeeda uu ra'iisul wasaaruhu dhiirigelinayay sii socoshada doorashada uu boobkeeda u muuqdo bulshada soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ka soo baxa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.